munaasabada ciidul fidriga ayaa maanta waxaa si weyn loogu ciiday gobolada Awdal iyo Salal gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada Boorama maanta ay salaada ciida ay la tukadeen wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay kamid ahaayeen wasiirka caafimaadka, wasiirka dib u dejinta iyo dib u dhiska, wasiir ku xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare, xildhibaano isugu jiray golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo agaasimayaal gudaha magaalada Boorama waxaa si weyn loogu dareemayay munaasabada ciidul fidriga waxaana dariiqyada magaalada Boorama gudaheeda ku yaala buux dhaafiyay dadweyne ku labisnaa dhar aad u bilicsan iyo caruur ay ka muuqatay farxad xoogan waxaana albaabada loo furay goobihii cabitaanada lagu iibin jiray oo muddo bil ah albaabada u laabnaayeen. wasiirka caafimaadka Somaliland Dr. Xuseen Maxamed Xoog oo salaada ciida kadib dadweynaha kula hadlay ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta Somaliland ay ka geysanayso abaaraha ka taagan Soomaaliya. wasiirka dib u dejinta iyo dib u dhiska Somaliland Cabdirasaaq Cali Cusmaan oo isna bulshada Boorama la hadlayay ayaa waxa uu hambalyo ku aadan munaasabada ciida u diray guud ahaan bulshada reer Somaliland. gudoomiye ku xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Cabdi Nuur Sugaal iyo maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile ayaa ka kala hadlay arrimaha nabadgelyada iyo horumarka ku aadan dhismaha jidka isku xira magaalada Boorama iyo magaalada Dilaa. munaasabadan ciida ee maanta sida weyn looga oogay gudaha magaalada Boorama iyo daafaheeda waxay noqonaysaa ciidii ugu balaarneed abid ee ka dhacda magaaladan Boorama waxaana maanta dariiqyada magaalada Boorama aad u buux dhaafiyay waalidiin caruurtooda gacmaha ku haya kuwaasoo aad ugu faraxsan munaasabada ciidul fidriga waxaana Boorama soo buux dhaafiyay qurbo joog kala duwan oo u yimid inay la ciidaan reerahooda ku dhaqan magaalada Boorama. Cabdi Fataax Ahmed Somali Channel gudaha magaalada Boorama.